أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوكو عصبتهاي مع السند كسر وادا ورقة صبحنا بي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنوكو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرودا ورركي قدن بي وصبحنا ما أحد أخذ بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسية حلبان مهد سلاد وصيحن وقرباشي مدحوين فرماجة وحا ويروا حوار قبل لغو سيرمي سيدوك لوحا ويري الشركي دو سمري فرماجة ايا في الشيلي حذلكي او كجيدي بارلبان كانه وح نحر اهمال لهين حلبان مهد سلاد وكاترسان قولها الشعب كايا دقيستي اما فيرسادي خطبة دي مدحوين فرماجة كجيدي هالكاسي ايا شيغي ان حذلك مدحوينه وجيدي اي سن وح نحر اهل لهين اسلام ركاسين مدحوين دن او صوهر فرديستي بارلبان يومد صوماليات سيداس وحدلوان نصيب دره مدحوينه هو وفشل مي أفرتني سيدات ساعة وحكاية رأيه وهرتي وحان الرو إنو سي ترتيب اسو عاسلو حلبان كسيدو كالوحا وشيغي فشل كيدو سمرهد إن فرماجو ومسول كيهي حلبان ما هسلا دو كم إذا يحبناها معارض كأي كترسان قولها شعب كبارلوان كفدرال كسوما عليا أيا كهدلي أرموكو آدن شركة ودا تشيغة دو سمرة بيقبي أهم بصو بربوري ما هسلا دا يادلي شدو شكا ساري مدحوينة دولة فدرال كسوما عليا وحونا شاعة كقاضي إن إساقا أو كسعون واي شركاسي حلبانك أيا سيداو كلا حسي إن وحلق حمادة تهي إن لغو كلاك عشركة إسلام مركاسنا مدحوينه وفشليو قوغشا ay dhigtay galmudug isla markaasna beeshiisa asigoo fiiranaya hal magaalo uu ku dhigay madaxweyne farmaajo waa hawaar qawe lagu sirmay ayuu yiri xilibaanka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hasha maqaarka diideysa meelo daldaloolay ka dayda gudoomiye ka socday Jubaland tagmaayo garbahaaray wax la soo shirtagi karo maahan ee farmaajo wuxuu raadinaya marmarsiyo oo shirka dhusamareeb 4 ku burburiyay waana u soo ragashay waana wax laga xumaaday in farmaajo galmudug magaca uga dheelo mar labaadna uu fashilay gogashii galmudug dhigtay sidii hore oo u dhacday shirkii dhusamareeb 3 gacantiisana ku burburiyay axmed madobe dani iyo qorqor anaga aragnay waxa kaliya ee axmed ku dhagana waxay ahayd gudoomiyaha degmada ha lagu celiyo garbahaaray si gudiga ay u soo ragasho in ay meesha tagaan doorashada u qabtaan farmaajo waxa uu rabo warqadan ha ku qorto halka farmaajo warkiisu aha axmed madobe iyo maamulkiisa beesheydu waa diiday in ay maamulaan taas oo dad badan ay la fajaceen isla markaasna madaxweyne farmaajo noqday nin qabiilkiisa u doodaya marka waxa isweydiin mudan madaxweynuhu ma afhayeenka beeshiisa mise waa madaxweyna Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay dalka iyo dadkana mas'uuliyadda ka wada saaran tahay walle midkani waa hawar qabe lagu sirmay ayuu yiri markale xilibaan mahad salaad si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa wajiga gabax kala soo kulmay shirkii dhusamareeb sidoo kalena golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Firimbi lagu yeeriyay waa markii ugu horeysa taariikhda oo qof haween ahi Firimbi ka dhex yeeriso baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidaasi ayuu madaxweyne farmaajo ku fashilmay saacado yar ayaana u dhiman madaxweyne farmaajo dhinaca kale al-shabaab oo weerar culus ku qaatay gudoomiyaha luuq ee gobolkaasi gado isla markaasina qasaaro xoogan ayaa la soo sheegaya faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda soomaaliya ee al-shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka gudo ee koonfurta soomaaliya dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka luuq iyo doolow wuxuuna ku bilaawday weerar jidgal ah oo al-shabaab ku qaaday gaadiid uu la socday gudoomiyaha cusub ee degmada luuq oo soo magacaabay madaxweyne farmaajo kolonyada gudoomiyaha ayaa markii la weerarayay ka timid dhinacyo degmada doolow iyagoo ku sii jeeday degmada luuq waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac afhayeenka maamulka gobolka gado cali cabdullaahi juba ayaa sheegay in ciidamadii dowladda ee la socday kolonyada gudoomiye luuq ee weerarka jidgalka ahi lagu qaaday ay dileen 7 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab isla markaasina ay nolosha ku qabteen 4 dagaalame sida warkay u dhigeen dagaalkaasi ayaa ka dhacay tuulooyinka shaatalow iyo qeydar oo u dhexeysa luuq iyo doolow sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka gedo dhanka kale ururka al-shabaab oo warka soo saartay weerarkaasi ayaa sheegatay mas'uuliyadda waxayna sheegeen in laba gaari ay ka furteen ciidamada ay weerarka ku qaadeen ee dowladda soomaaliya gaar ahaan gobolka gedo fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka afka soo furtay isla markaasina war ka soo saaray shirkii dhusamareeb iyo sidoo kale kulankii madaxweyne farmaajo ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kadib kulan maanta ku yeesheen muqdisho xubnaha golaha midowga musharaxiinta mucaaradka soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed lagu soo koobay nuxurka go'aankii shirkooda goluhu waxay wax laga xumaado ku sheegeen in shirkii dhusamareeb lagu soo kala tagay iyadoo wax natiijo ama miridhal ay laga soo gaaray isla markaasina madaxweyne farmaajo uu soo cararay shantii madaxweyne oo dhusamareeb joogto ayuu keligii diyaarad ka soo raacay oo noqday ninkii ugu horreeyay ee ka soo carara halkaasi musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka waxay sheegeen khamiistii la shireen odayaasha dhaqanka maantana ay culimada la kulmeen ayna wadi doonaan kulamada wadatashiga ahi
مدوغ مشرحين تا مدحوينها ايا ميشا كسارين ان مدكرور سي او دمع سن يهي مدحوين فرماج اينا تاسي دعي كارين اسلام اركاسنا مرنبا ايسان رالك ايهن افاين او هدلي قولها مشرحين تا معارض كاو صحافة دالا هدلي وحا او شيغي ان كو انكو دا سيدي دفاي برايو كدب اي كدح اوغان دونان مركي اي سو ادليان ودا تشيادا اي بولشادا قيبه دا كالدوان لقادان ايان اسلام اركاسنا قو انكا مدوغ مشرحين تا معارض كا سيدي دفاي برايو كدب اي برنان كسو ليغي دونان بل سو وحا او موجيي ان ان شرعي اهان فرماجو او وقتي حليد كي سو كو ايجي هاي سيدي دفاي برايو اي بري احد اهكاليا كهارسان تهي اسلام اركاسنا اسنين تلح ساعة بينما لسوغ يو وحي كدن بيانا او نخونا يا مدحويني هوري قرنكا سيكستوها اهاتي مدوغ مشرحين تا معارض كا ايا مركلة كدقي مدكرور سيو دماعسن يهي مدحوين فرماجو اسلام اركاسنا شاقي سيدي دفاي برايو كدب اي سو ساري دونان go aanki u dambeeyay ee midowga musharaxiinta mucaaradka ay ka qaadanayaan dhicitaanka madaxweyne farmaajo uu dhacay dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo gudoomiye Finnish oo dib ugu soo laabtay Muqdisho xilli wajiyadooda laga dareemayo murugo xoogan ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roble ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo la soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha ayaa waxa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Maxamed Cali Jeeb ku jiray iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu ra'iisul wasaare Roble waxa uu uga qayb galay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shirkaasi ayaa waxa uu ku ahaa nin iska dhex fadhiya isla markaasina marba ninka hadlaya fiirinaya maadaama halkaasi uu miisaan culus ku lahayn shirki magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay la soo gabagabeeyay iyadoo aan wax natiijo ah ka soo bixin isla markaasina halkaasi lagu kala booday dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finnish ayaa maanta asna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo la soo dhaweeyay gudoomiyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda sidoo kale gobolka Banaadir Cali Jeeb ku jiray iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu gudoomiye Cumar Finnish asna waxa uu uga qayb galay shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir Cumar Finnish iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa halkaasi waxay ay ka ahaayeen oo kaliya goob joog maadaama ragga ishaysta ay ahaayeen Farmaajo Axmed Madoobe iyo Dani isla markaasina ayaga meesha iska dhex fadhiyeen oo kaliya shirki magaalada Dhuusamareeb ee uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay asna halkaasi ku soo fashilmay isla markaasina wax natiijo ahi kama soo bixin dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay hay-adaha dowladda federaalka ee aan ku sii shaqayn karin xilgaarsiinta ay tahay inay iska tagaan ayada oo hay-adaha dowladda Soomaaliya oo qaarkood muddo xileedka ka dhammaaday sida baarlamaanka madaxweynaha ay ugu eg tahay berri oo ka dhiman axad ahi talaadana uu dhacayo ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay kuwa ay tahay inay sii shaqaynayaan iyo kuwa ay tahay inay iska tagaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa sheegay in madaxtooyada ay tahay xafiis lagu joogo muddo xileed sidaa daraaddeedna uusan madaxweynaha ku sii joogi karin xilgaarsiin uu iska tagayo waxa uu yidhi dad badan waxaa iskaga qaldan xafiiska iyo muddo xileedka madaxtooyada waa xafiis madaxweyne laakiin muddo xileed sharci ahay ayaa lagu joogaa baarlamaan waa golo xildhibaan laakiin muddo xileed ayaa loogu mid yahay waxaa jira hay-ado xilgaarsiin leh laakiin xilka madaxweynaha kuma jiro ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inkastoo uusan si toos ah u magacaabin sheegay in xilgaarsiinta ay leedahay xukuumadda ayna tahay inay shaqadeeda qabsato cidda xilgaarsiinta leh way caddahay waxaana rajaynayaa in ay kaalintooda dhowaan qaadan doonaan ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame musharax Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey inuu gobolka uu ka soo jeedo ee gado dartiis uu danta qaranka u xanibay isla markaasina uu doonayo in danaha qabiilkiisa u burburiyo ummadda Soomaaliyeed waxaa shacabka Soomaaliyeed isku qaban weyday sheegashada madaxweyne Farmaajo ee ahayd in uu shan jeer danta qaranka u tanaasulay laakiin shirkii xalay lagu soo kala tagay uu danta xaafadiisa ka tanaasuli waayey ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ummadda Soomaaliyeed aad ula yaaban tahay maadaama garbahaaray darteed oo ugu tanaasuli waay ummaddii Soomaaliyeed asigoo ku faanay inuu wax badan ka tanaasulay laakiin waxa uu ka tanaasuli waayey magaalada ay degan yihiin qabiilkiisa isla markaasina waxa uu doonayaa in magaaladaasi darteed ee ummadda Soomaaliyeed ciqaab u gasho maxay kula tahay adiga calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid